xididada marka hore sida ayuu dhiiggu u qulqulayaa, sida ayuu dhiiggu u socdaa, oo saa u jiddan waa iska caadi. Waxa yar kadib fiiri maxaa dhacaya, waxaa dhacaya in xididada ay saas u soo xirmaan, ay soo xirmaan, ugu dambeyn gebi ahaanba ay sidaa u xirmaan. Hadda qulqulka dhiiggu wuu joogsaday saa u jiddan. Waxaan soo xiray meesha waa dufinkii, ama si kale daa u dhigo waa xeertii, si kale daa u dhigo waa cadiintii, macnaheeda saa u fahantaan. Marka in cholesterolka ama dufinka uu ku bato jirkeenna ama xididada dhiiggeenna waa xaalad halis gelin karta xubnaha jirkeenna shaqada muhiimka u haya sida wadnaha, maskaxda iyo kuwa la midka ah. Inta badan bulshadeenna waxaa cunnaa cunto aan isku dheela tirneyn, sidoo kalena ma sameyno jimicsi oo waxaa nagu badan fadhiga iyo jiifka, waana sababta keentay in miisaankeennu kordho, dufinkanu ku bato jirkeenna, taas oo halis caafimaad ku ah shaqada ka socota jirkeenna. Insha Allahu casharkeena maanta waxaan ku sharxi doonaa dufinka nooca xun ee loo yaqaan bad cholesterol, kaas oo haddii dhiig ku bato keeni karo inuu gebi ahaanba istaajiyo socodka dhiigga, misna uu xiro xididada dhiigga, taasoo ugu dambeyn sababi karta in xubnaha jirkeenna ugu muhiimsan ee shaqada joojiyaan sida wadnaha, maskaxda iyo kuwa la midka ah, taasoo halis gelin karta nolosha qofka. Waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyinka badiya dufinkan xun si aad uga taxadirto insha Allahu, iyo haddii uu bato calaamadaha qofka soo muuqanayo, dhibaatooyinka dhalan kara, iyo sida loola tacaalo ama loo daaweeyo insha Allah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa cuntooyinka aadka u fiican inaad isticmaasho si khatartan aad u hortagto. Ugu dambeyn waxaan bixin doonaa talooyin iyo wacyigelin muhiim ah oo ku aadan xanuunkan, ka faa'iidaysi wacan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdisaaq, soo dhawaada mar kale. Kala soco barnaamijka caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda, si aad si fiican igula fahantaan halka cillada ka imaanayso asalkeeda. Ila fiiriya sawirkan hortiina ka muuqda, okay? Saa u jeedaan waxaan waa cuntadii, waa tusaale oo kale, waxaanna waa beerkii, kanna waa mataqaanaa xididada dhiigga oo tusaale ahaan loo soo qaatay. Marka falaartan gaduudan ay kasoo baxayso cuntada, sidoo kale kasoo baxaysa beerka, waxay toos u galaysaa xididada. Sidoo kale falaartan oo buluuga ay kasoo baxaysa xididada, waxay toos u soo galaysaa beerka. Marka waxaa loola jeedaa xaaladan, yacni halka dufinka yacni xun oo ka imaan kara. Saa u jeedaa meesha waxaa ku qoran LDL cholesterol, dufinka xun waa midkaas. LDL ka waa mataqaana protein, yacni xambaara ama qaada dufinka suu dhiigga mataqaana u dhexmari, sababtoo yacni saa ognahay dhiigga waa bii, marka dufinka iyo biyaha isma qaataan saa ognahay. Hadda gacantada haddii dufin leedahay aad dhaqdo oo kale, yacni ma dhaqmayso ilaa oomo inaad u raadismaan, marka dufinka iyo biyaha isma qaataan, marka wax dhexmari ay u baahan tahay. Marka proteinka LDL-ka, marka cholesterol-ka xun waa midkan LDL cholesterol la dhaho, midkan kale oo gaduudan waa midka macnaha midka xun. Midkan kale u jeedaan kasoo baxaya xididada dhiigga beerka soo galayna waxaa la HDL, high density lipoprotein aa la, kaas kalena kor waxaa la low density lipoprotein. Marka midkanna cuntadii aa cuntay dufinku kasoo qaaday iyo beerka dufinku kasoo qaaday dhiigga soo gelinaya, dad su'aal loo dhahay mid xun waa midkan kalena dhiiggu ka nadiifinaya, midkan kale oo hoosoo HDL ay ku qoran tahay dhiiggu dufin ka nadiifinaya macnaha, oo yacni wuxuu ku xareynaya beerku ku xareynaya. Marka midkaas korena waxa loo dhahay wuu xun yahay, waxa waaye cuntada dufinkii aa kasoo heshay iyo beerku wuxuu ku jiro inuu soo qaado wuxuu keenaya dhiigga, taasna halista ay leedahay isla arkeynaa. Midkan kalena wuxuu sameynaya wixii dufin dhiig ku jiro ka qaadaya beerka ayuu ku xareynaya. Marka farqiga u dhexeeya saas waa, midkan loo dhahay good cholesterol, mid fiican waa loo dhahay, midkan hoos xariiq aan saaray, midkan korona loo dhahay bad cholesterol ama cholesterol ka xun waa mana, midkan koro LDL-ka oo laga soo gaabiyay low density lipoprotein. Marka kala fahantay ayaa rajaynayaa dufinka asalkeeda nooca xun halka ay ka imaan karto ama halka ay ka imaanayso. Markii dufinkaas dhiigga ay ku badato oo qofkan iska control oo jimicsi wax lamid oo sameyn ama cuntooyinkuusan iska control ama miisaanki wax lamid oo iska ridin oo qofka jiifkiisii fadhigiisa oo badanya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacayo sida muuqaalka hortiina yacni ka muuqda, fiiriya siyaa si fiican igula fahantaan. Xididada marka hore sida ayuu dhiiggu u qulqulayaa, sida ayuu dhiiggu u socdaa, oo saa u jiddan waa iska caadi. Waxa yar kadib fiiri maxaa dhacaya, waxaa dhacaya in xididada ay saas u soo xirmaan, ay soo xirmaan, ugu dambeyn gebi ahaanba ay sidaa u xirmaan. Hadda qulqulka dhiigga wuu joogsaday saa u jeedaan. Waxaan soo xiray meesha waa dufinkii, ama si kale daa u dhigo waa xeertii, si kale daa u dhigo waa cadiintii, macnaheeda saa u fahantaan. Marka
way xireysa albaabka dhan ay xireysa marka hadii ay xirto een maxaa dhacaayo saa u jeedaan waxa dhacay in dhiiggu uu gudbo hadduu dhiiggu uu gudbo in waxa dhacay dhiiggaas meesha loo wado xubnihii loo waday inay mataqaana shaqada joojiyaan ilaa dhiig ma helayaan wadnaha hadii loo wado maxaa dhacay ilaa wadnaha naftirkiisa dhiiggu bum garaya sax jirka dhiiggu siiya laakiin asaga naftirkiisa dhiigga la siiya oo xidid la dhaha coronary artery jiro oo wadnaha yacni dhiig siiyo soo shaqadiisa u guto muruq wadnaha macnaha iyo marqaad si gud wadnaha dhiig siiyo soo shaqadiisa u guto marka xididada markay saano kale u xirmaan saa u jeedaan hortiina ka muuqata xididka nooca xidid ee xirmay ayay ku xiran tahay yacni dhibaatada inta la ekaan karto marka haddii qof iska kontrol waayo dufinka ama ugu yaraan yacni jimicsi sameyn waayo waxaa dhacay in dufinkii iska qabsado sida hortiina ka muuqata misin uu xiro xididada marka saamirka uu xirmay marka waxay ku xiran tahay meesha ay ka xirmatay ku xiran tahay haddii xididka xirmay oo yahay kii wadnaha dhiigga siinaya waxaa dhacay in wadnihii mataqaana shaqada uu joojiyo waana xaalad halis ah haddii xididkaas uu yahay mid maskaxda gala oo maskaxda quudiya hadduu yahayna waxaa dhacay in stroke waxa ladhaha qofka uu ku yimaado oo dhiig dhan uu ka xirmo oo maskaxda ama qayb kamid ay dhimatoba taasna waa xaalad kaloo halis ah haddii lugaha oo kale brivalalka uu yahay ama gacmaha ama lugaha oo kale saa u jeedaan waxaa dhacay mataqaana qaybta dhan oo dhiig ka xirmay inay madoobaato wayna dhacdaa dadka marka waa xaalada halis badan inaad fahanteen ayaa rajaynayaa sababta loo diidayo qofka in dufinka xun oo jirkiisa ku bad sida caadigana dufinka jirkeena wuu u baahan yahay oo hormoono ayaa yacni sameynteeda ka qayb qaataa oo vitamiino sida vitamin d iyo wax lamid ah oo jirkeena muhiim u ah yacni ayaa yacni la-aantiis lama soo saari karo yacni dufinkan sidoo kale unugyada membrankooda ama xuubkooda oo kala integrity waxa la lahaa yacni oo ka qayb qaata marka si waa muhiim unugyada muhiim u yahay hormoonada muhiim u yahay vitaminada jirka muhiim u yahay laakiin inuu si ka badbadaysa dhiigga ugu bato u dhex ceegaaga lama rabo qofku waxaa la rabaa inuu dadaal badan sameeyo jimicsi badan sameeyo cuntada iska kontroolo iska dheela tiro macnaha waxyaabaasaa loo baahan yahay marka sidee ayaa ku fahmi kartaa in dufinka midkiisa xun jirkaada ku badan yahay sida caadiga ah ma jirto calaamado soo muuqdo oo waxaa laga yaabaa midkaan xididkan wadnaha oo kale qof markuu xirmaayo wax lamid ah in mataqaanaa xabad xanuun iyo wax lamid ah uu dareemo laakiin inta badan qofka calaamad iskuma arko oo hal mar iyo xanuunka inta badan soo ritaa maadaama laga yaaba xidida saas u xirmeen ama yacni galastrolka ama dufinka meesha ku sameysma laga yaaba qayb kamid mararka qaar inuu goodo dhiigga ay raaco si usii socoto xididada mar walba usii socdaan way sii yaraadaan marka ugu dambeyn waxaa laga yaaba xididka inuu af qaybta dambe ka xira ama lugta ha noqoto ama meel kale ha noqoto xididku yaala yacni inuu xiro markaas xididku ku aaday ku xiranta marka taas iyadana waa xaalad mataqaana halisa marka calaamada caadi ah oo kasoo muuqda ma jiraan qofka sidaas darteed waxaa lagula taliyaa qofka 4 sano ama 6 sano mar inuu iska jaagareeyo adoo mar sanad walba iska jaagareeyo way fiicanta laakiin 4 sano iyo 6 sano mar inuu iska jaagareeyo yacni ayaa lagula taliyaa oo istaal tago oo isbaaro oo iska fiiriyo yacni heerka dufinka oo macnaha qofka xarun caafimaad oo tago oo iska jaagareeyo heerka dufinka ee dhiiggiisa soo ula socdo xaaladiisa caafimaad sababtoo ah waxaa jira noocika lakala dhaxla ayaa jirto oo loo yaqaano familial hypergalactosuremia marka inaad iska baarto oo yacni aad iska hubiso waa wax fiican 4 sano 6 sanoba hal mar sidoo kale waxaa fiican yacni inaad iska kontroosho cuntooyinka dufinka ku badan yahay sida yacni doorada hilibka cadiinta le sida hortiina ka muuqata hambegarka biisada iyo jibsiga subaga ice creamka ama jalaatada ukunta qaybteeda jaalaha ah noocyo kamid mataqaana malaayga sida hortiinuu ku qoran sidoo kale waxaa fiican yacni malaayga o dhan maa noocyo kamid waaye macnaha sidoo kale waxaa fiican inaa mar walba yacni jimicsi aad sameyso sidoo kale habeenkii yacni aadan cunin cunto badan ama cunto badan oo dufinle iyo wax lamid a aadan cunin galastrol kliya ka yimaada kama yimaada cunto dufinle cuntada caadiga ah cunto glucoska aa beerka marka la geeyay ama yacni aaba waxaa loo bedelaabo mataqaanaa astaalko baruufeed kadib astaalko ee waxaa lahaa kadib waxaa loo sii bedelaa mataqaanaa galastrol oo wax iska dhib badan waaye yacni meelo kala duwan ayuu ku yimaadaa marka waa maxay calaamadaha lagu garto saahar usoo sheegnay calaamada gaar ah ma lahan oo yacni qof kasoo muuqanaya ma lahan keliya waxaa la arkaa xaaladda qofka markay mataqaanaa khatar gasho arrinkaasoo arrin yacni halis badan ah marka waa maxay waxyaabaha qofku u nugleeya inuu mataqaanaa galastroolkii ziyaada xaaladahan halista badan leh oo wadnaha iyo maskaxda iyo jirka si guud dhibaatada halista u keeni kara waa maxay waxaa kamid haddii qofka cuntadiisa uusan qaabaynin oo wuxuu arkaba iska cuno dufinku arkaba iska cuno yacni si kontrol la-aana haddii uu cayilo miisaankiisa oo body mass index waxaa la lahaa jira marka yacni cayilkiisa qofka loo qeybiyey
معناها ميزان خوفك الله قيبي دركيس ولا بيجي بارو هيك صوب بحدو نقض صدن يوحك بدن خطر وين ما حلس هو جرى هدو جمعس بدن سمين سا دور مرة هذا عن شاكني حلس بدن هو جرى هدو سيجار عب أو كلا وحوس سمين نوع في عنه هدي لك الله مركوا حلس السيجار وحوس الدجا هدو الكحول أما قمر عب أو كلا خطر يو جرى هد مركز تأجج كيس خوفك أو زيادة وفرتن يعني وحك ميدو ضعفنا يعني قطر أيوة جرا ما دام غفر عنده ينقلدون وحياة بقردون واستعمال حياة ديس وحساب جل عاين ونقلانا يعني مركب وحياة فربنا هاد الغف كذا مو وداديس سوينات ذا مو متقانا أو يعني ونقل هذا واحد مركز وداديس سوينات معناه مركز ونقل هذا واحد سوق لأن داوين كار إن كوا كانسر كلا استعمال كوا دي كار كلا استعمال كوا هجاي في كلا استعمال كوا وضنها وضنحنون كوا حلا مدلا استعمال أيضاً ده كاس يعني ونقول هنا على ده ونقولين كران ده وينكاس سو كلا نخوف كدي حبين دركيس اللي جب هي كل إيه واحد لما ده أورجان ترانسبلانتيشن واحد لا دي لو سمي وكلا أصلاً ونقولان كرا على ده مركا سيد لو غرت جا حنون كان حنون كان كورت جيسا يعني وفضض ده هاي مركا لفيري وكلي وحال رقفك أنت ده النقص كنترول sidoo kale ma taqaan qofka do miisaankiisa oo ziyada hoos u dhigo jimicsi fara badan sameeyo stresska iyo waxa soo iska limit gareeyo yani sigaar iyo waxa uu cabo kale oo iska joojiyo iyo alcohol iyo khamri wax la mid oo iska joojiyo yani intaas ugu muhiimsan hadii family ay tahay oo dhalto iyo wax ka soo raacay mar walba qofka inuu isjeeg gareeyo macnaheedu waa inuu inta is control waxa uu isjeeg gareeyo waa fiican tahay hadii waalidkiisu wixii oo ka dhaxlay ciladaas yani يعني وإن حالة يعني ونقول يهو كلا يعني أيضا وفي عندي نمرة يعني إسكجا جرايو إسكفيريو مركز ده لو بارا إن جلسترول إن وحالة بارا ليج وحالة بارا وحلو يغنى يعني بارتان نوعا ما أنا وحلو يغنى ليبت بانل وحلو على فيري أما ليبت بروفايل سكالا داو ديجو إن مركز إن بارس تمركز وحالة ده ها أنت أنقف كلا بارين كهرو وإن لبي سجال سائل لبي تمن سحرير أصلا عنت عن وحن بيه هن وعبين بيه عادي وترك عادي بيها عادي وحن هن أصلا عبين سو مال أنت بدو ويقر يعني استعلم كي ما دام وحود أصو ساك سوق ولا دو حلقة يا محل أفر ساعة أنت بدن عن إنه ده بختر كحب معن مرك هرق الاسترول كسين وحوا هاي حلقة يا با يعني مرك داون إنه صوصي مرك أنت بدن خلط دواتها سو حافي أنا رنت سكشيك مرك استعلتك تو يعني هذا هذا وحب الصوم معن مركزو ساق سو قراءة مركز ده يجا جري أمريكا فيري نهر كدفنت يعني واسك دي بدن تاعي مركز النوع إيه كل دوينا جرا النوع على فيرنا يكون حد انت لايك سجود وهاف يعني أما الصحة سجال ساعة إلا الله بي توان ساعة وحريرة قف كسو حب عنين إنه متقانا استال كتجو يعني سلاس نبار تانكا يعني لو سمايو يعني يافي يعني سلو هذا مركز سجود والله بارا جلسترول سيجار نوعي جار نوع على فيري اللي قال في واحد لميد سجود نجلسترول كهير كي سنة وعلى فيري مركا النتيجة ده بيحكوا حرنت هاي هالباقي اللي استعمل عليه يكون حرنت النتيجة ده وهالباقي اللي استعمل عليه يعني والضمضن ويكل دوين هالباقي اللي يكل دوين ودت خا استعلت غار ما والضمضن غار وهاي استعمله ملي جرام بالديسيلتر استعلت غار وهاي اسمه ملي سمول بالليتر مركا نوع يكون حرنت ودت خا روح على جابني كلهان حتى كارو حاله صور ده هاي لو بخل أو دافعي حدنا انتو حالي سو دحي يعني لبواي مركا محاوة فرق يقول دحي مركا هالباق اللي استعمالي كو حالنتاي سو كل حيو كو حالنتاي نوع اللقاء فيري كو حالنتاي و سيقود ما لقاء فيري من السيقارة مركا كالدوناشة بدان ايا جرتو مركا ما دام ايا شخ كلهين دختار كو حيو كلهين اقاط ومهيم يتلوين كيس بحيسي داودن حيو كو حالنتاي يعني متقانا هير كاي حالة دي سامريس ويهدي عنتوين كو حالي كنترول كلا جمع السمين كلا وكاين تسلوها كان كلا هدو زايد وبدن هين داوين لسي عياجرو مركا إن شاء الله تعالى مرو بنو حفي عن قفك مركا مرو بنو حفي عن قفك نوز جاك ريا مسبارو إنا فانتين يا رجاني إن شاء الله تعالى شنان سيكو بينا بيسا أولا قبطان أبتفال دم كومنت في نور ريو السلام عليكم ورحمة الله